xarunta bulshada raidka ee la socodka doorashooyinka dalka ayaa soo gudbisay warbixinta doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee 2022-2023. Warbixintan ayaa si qoto dheer ah waxaa looga hadlayay doorashadii ka dhacday Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid dadban oo aanan marin dhabihii loogu talagalay. Siyaasiyiintii danaha ka lahaa doorashada ayaa u maareeyay sida ay rabeen, sida ay ka dhawaajeen mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixintan. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobay Afrika, wakiilo ka socday daladaha jilayaasha aan dowliga ahayn. Waxaa goobta lagu soo bandhigay caqabadihii hareeyay doorashada iyo casharadii laga bartay. Waxaa la isla qiray muhiimadda ay leedahay in laga heshiiyo ismariwaagii siyaasadeed ee doorashada, loona gudbo bog cusub oo lagu hirgelinayo nidaam doorasho oo ka duwan tii hore iyadoo cashara laga baranayo. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixintan doorashadii dadbaneed. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay in wixii dhacay aanan laga tegin oo layska iloobin, maadaama ay noqon doonaan wax dadku ay xambaarsan yihiin saameynna ku yeelan doonto qaabka dadka u fikiri doonaan, qaabka iskula dhaqmi doonaan, is-aaminaadda dhexdooda. Marka si taa looga hortago, waxaan muhiimadda ay tahay in cid walba wax ka qaban karto arrimihii dhacay, wixii laga dhaxlay aan la wadaagno warbixintan gaarsiinna meel kasta iyo goob kasta oo laisdhihi karo dadka muhiimka ah ama wax qaban karo way ku sugan yihiin. La taliyaha madaxweynaha dhinaca dastuurka Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca sharciga Abuukaate Cumar Dhegey ayaa dhankooda ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Marka xildhibaano la soo qorto oo ni soo qorto oo dalka xildhibaanadooda qariib ma aha idan, waxaan kalaa dadan qariib ahayn in la isdhaco qariib ma aha. Soomaaliya weligeed doorashada waa la isdhici jiray, doorasho cadaalad u dhacday ma jirto weligeed. Kuraasta safsaxa weligeed looma qaybsan, dadka lama tirin. Marka waxaan nahay mujtamac aan weli dadka inta la tirijay oo aan lagu dhisin dadka tiradooda oo dadka aan number la siinin oo voter registration weligeed aan la samaynin. Marka waxaa waaye mujtamac ku dhaqnaa weligees inuu isdhaco iyo inuu wax qorto. Madax bannaanida guddiyada oo aan ahayn mid maaragtay ay shaqaynayso, kuwii laga soo magacaabay heer federaalna aragtidoodu waxay ku dhisnayd inay u shaqeeyaan madaxda federaalka iyo rabitaankeeda, kuwa laga soo magacaabay dowlad goboleedyadana waxay ku shaqaynayeen rabitaankii madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ayaga soo magacaabay. Meeshaasna guddigii heer federaal dhexdiisa wixii gobollada ka yimid iyo wixii xamar laga magacaabay way qaybsanaayeen. Marka laga caabo kuwii heer federaal iyo kii dowlad goboleed ma shaqayn karaan, kii xalinta khilaafaadka iyo kuwii kale ma shaqayn karaan. Waxaa meeshaas ka soo baxay markaa iyadana inay caqabad ahayd wada shaqaynta guddiyada laftoodu aysan fududeynayn in doorashada waqtigeeda ku qabsanto. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda muujiyay dhibaatooyinkii ay soo martay doorashadii dadbaneed. Hadda kursiga anagu aan ku fadhino soo qaadan, waxaan umaleynaya qof kursiga reer kale ka soo xoogo ma jirto, qof walba wuxuu ku fadhiya kursigii la yiri beeshaada lahayd. Si gooni anaga yaa noogula dirnay bulshada rayidka, waxaan leeyahay waxaa la idinka rabaa dibsa isugu celin lahaydeen bulshadii kale irdhowday isimadii ayagu baawarka markii hore la siiyey, markii dambena la fariisiyey. Isimada waxaa markii hore horta awoodda siiyey maamul goboleedada, haddana waxaa ka qaaday awoodda waa maamul goboleedada ama dowlad goboleedada xubnaha ka federaalka. Ma eersan karaan shacabka, ma eersan karaan maaragtay dadka kuraasta u tartamayay. Marka waxaa laga rabaa ururada rayidka inay siday ugu istaageen doorashooyinka xaqiijinteeda, inay ugu istaagaan inay dib isimadii u doonaan, waayo dalkan waa dal aan ognahay inay isimadii soo dhiseen ka soo qayb qaateen. Maanta in laga abaalka dhacaana ma qurux badna. Guddiyada doorashada iyaga laftirkooda waxay arkayeen fursado inay meesha ka sameeyaan ama dhaqaalo ama jago ay ka sameeyaan. Qofkii guddiga dhexgala inuu ahay qof fursad helay. Marka doorashada lama dhihi karo marka way madax bannaan tahay, haddiiba marka qof kasta uu interesti ka raadinayo guddiga xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka iyaga laftirkooda
ayaa abuuraya inay khilaaf xaliyaan si ay u dhahaan soo dacwo si kursiga loogu soo celiyo hebel. Labadii qof oo iska soo horjeeda kii soo qaatay ma aha kan kale ay ku dhiirigelay inuu dacweeyo si ay lacag ugu abuuraan ama mid ay rabaan inay kursiga ay mar dambe u baabiyaan doorashadiisa. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.